بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو وعانو ونكسن داوذي هالكن ونحر كوحات كوسو دواتا حقو يدع دوين عندين هنو عيبا دابا دونتان برنامج وريد كان عندي كوكوسو قد بندون داوذي وحاكم دا عقابة خور له مياسو وجهي دمستيركا دورشوين كاسماليا عقو بدامن دونا وربحن ان عيبا دان تابا دونتا وانو كوجة جيحي دونا كراس تموركو كتاقن يهي روبلة يقلافكو أمنيقى حالة ديدا ديغان قبلة ديدا دالكا إيو إسهيسن كافرما جو إيو سيدو كالة روب ياري مكالة دورا وانكو بدا من دونا برنامج وريدكا سيدو كالة وحانو إيقى دونا حلبانا دا لغاسو دورتي ديغانا دا كونفور قلبيد وكولن غاراح يالانا يا قدو بدا ايا فاقيد دونا هل كان عنو دي كوغوسو قد بين دونا سوو دواد وكامي نقضة داودي عاشي سيدو توسكا وحران لغرية شرقرية رادي نو وحيدي لتاين كديبت داودي الساحب يال اي نكو بلاونو أنا بودي كعصرنا نمركرنا لكسرتان أو أشر غريسان. عقبضة كلا وهر لمياسو وجهي دمستير كدورشوت الصومالية. رئيس الوزراء الصومالية محمد حسين روبلا يا بيان أوسو ساري. حب النمذي جود ذهير قلنت الدورشوت إن كهر فدرالة الصومالية. وقص ساري لبحب نود وجود جاسي كتر سنة. حب نهاس مركاسي مت حكم الدها قدوميه. guddigaasi maxamed xasan ciro iyo xogayihii guddigaasi abdi rahim abdi aasiis aadan isagoo sidoo kale digniinka madambeysa u diray shan xubnood oo kale oo guddigaasi ka tirsan arintaasi ayaa waxay markaasi daba socotay kadib markii talaabadaasi ama markaasi labadaasi xubnood iyo xubno kale ay sheegeen inay yihiin aqlabiyadda guddidaasi sidaasi daraaddeedna ay fasaxeen اللي بعد نذي أفرت أهاي وهراي وحيري قدوميها قد ذا سموس قيل يوسف كراستا أي مركزيح اللي بعد نذن فسحين أما وحبناهم فسحين أي وحي مركزي كليهين كرسي جهوب بقول يسدع كرسي جهوب بقول كونتني أفر كرسي جهوب لباب بقول أفر وكم فرق البلد لجس ودرت دمان يا كرسي جهوب إبر سديتني اللي حورش بلد لجس ودرت يسلم مركانا وكوفر ديوتلي هوري نيزا ذات ياسين حاج داهر رئيس الوزراء روبلا يا سيدو كل الدجنين ودري حبنا وشجعي إن كتر سينهين عيد مدى الدولة شغالها رايتك يا سيدو كل حكومة دا استجو كوامري إن كوان توبان وحوجي ري فرالك يسوجرة عبس الجلنتة يا مصق ما سوق كده حودان هيرك كل الدوان جديدة دور شوينك استجو شجعي إن لك قاضي دونه تلابا وافق سن شرعية هديا يكوسي سودان فرالكاسي رئيس الوزراء ayaa waxa uu markaasii sidoo kale faray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu baaritaan degdeg ah ku sameeyo isku daygi uu sheegay in shalayto xubnaha laga sheeray guddidaasi VIT iyo kuwa loo digayba ay ku carqaladeeyeen habsami u socodka hawsha doorashada ama shahaado bixinta guddidu wado isagoo ku amray taliyaha inuu mas'uuliyad gaar ah iska saaro amniga iyo badqabka goobaha ay ku socdaan howlaha doorashooyinka رئيس الوزراء هو وحوسيد أو كلافر يجود إذا فيت إن يدردر جريان شقده ده إسلام أركانه كتاج نادان هيرجلين تجد والكدي وجرين تا يا دارين تا حلب أنا ذا لبض عقل ده كذا دولة جولات ككوفر قلبت عبد العزيز حسن لفت جرين وحاي مركان سيح بنا على جس ودورتي سدع كرسي أو كم إذا هي كراسة لحيري يا شعيي إن هيك السو ذا شقين تي رئيس الوزراء رب لرمه الدورشة عي شجن إن جو أنكا رئيس الوزراء الصومالية محمد حسين روبلة ويحي مستر الدراع أو بالمرسن جو أنذي يهشي سدي وذا أقول كها أي دجسي مذاش وذا تشي كقرنك مرنا مقبل الدنو دمع شخص جاء رئيس الوزراء روبلة أو مدوين كي ودم بيه حد جد بكوها يي مذاح بنانة ذا جودية ذا دورشوينك يالجو يري بيان كسر بحي كونفر قلب الصومالية waxay sidoo kale ra'iisul wasaaraha lagu eedeeyay inuu si sharci darro ah oo dan siyaasadeed ay ku jiraan u hor istaagay kuwaas oo habraac sax ah lagu doortay dhanka kale war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha galmudug axmed abdi kariye oo loo yaqaan qorqor ayaa lagu sheegay in galmudug ay garwaaqsan tahay in doorashooyinka dalka lagu wado wada tash isu tanaasul iyo wada ogol isla markaana go'aan kasta ah oo hal dhinac ah oo qatar gelin karo hoggaanka madasha wada tashiga qaranka galmudug waxay adkeynaysaa baahida loo qabo ilaalinta hanaankii lagu heshiiyay taasoo xaqiijinaysa khilaaf kasta in lagu xaliyo wada jirka madasha wada tashiga qaranka
ayaa lagu yiri bayaanka galmudug markaasi ka soo baxay. Arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa sidoo kale barbar socday xaalada ammaan iyadoo tii ugu dambeysay ee 23-kii Maaj ka dhacday beledweyne oo ay doorasho markaasi ka socotay, markaas oo laba qarax oo ka dhacay halkaasi ay ku dhinbatay xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi oo u tartamaysa mid ka mid a kuraasta beledweyne ee golaha shacabka oo ahaa kursiga 135 qofood ayaa dhaawacantay amaba dhimatay, halka 100 qofood dad tiro kor u dhaafaysan ay dhaawacantay. Hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa war kooban ay soo saartay barteeda Twitter-ka waxay ka digtay. Waxay ku sheegeen inuu jiro qorshe ay ururka Al-Shabaab ay ku beegsanayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxay sheegeen in nin markaasi madax u ah hoggaanka fulinta qorshahaasi uu maleegayo arrinta, iyagoo sheegay inay ku daba jiraan cid walba oo kale oo qayb ka ah arrinta. Warka NISA ayaa dood ka dhex abuuray baraha bulshada, iyadoo dad siyaasiyiin ay ka mid yihiin ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen arrintan. Arrimahan ayaa muujinaya caqabado hor leh oo soo wajahay doorashada Soomaaliya oo dhowr jeer oo hore dib u dhac ku yimid. Maxamed Cabdi Cumar oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ah ayaa waxa uu sheegay in khilaafka guddiyada doorashooyinka iyo ra-iisul wasaaraha uusan ahayn mid hadda cusub oo ay markaasi in muddahaba soo jiitamaysay, balse hadda oo la filayo in doorashada la soo gabagabeeyo ay marayso meel aan habbooneen. Hadda marxaladii ugu dambeysay ayay wax marayaan, waana arrin aad markaasi foolxumadeeda u leh. Waxaa markaasi laga yaabaa dhibaatooyin aan la saadaalin karin oo waddanka khatar geliya inay ka soo baxaan, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Cumar oo falanqeeya siyaasadda ah oo BBC-da la hadlayay. Wuxuu intaasi ku daray in sababta xilligan ay ku soo beegantay khilaafka cusub ay tahay in qolab ay doonayso inay meel qabsato oo ay u muuqato natiijo cusub oo doorashada ah. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha ay ahayd in markaasi loo daayo shaqadiisa oo aan lagu fargelin, dhanka kalena laga markaasi yaabo inay ka jiraan qaladaad farsamo. Wuxuu intaasi raaciyey in khilaafkan cusub laga yaabo inuu caqabad hor leh ku noqdo geeddi socodka doorashada. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Fadlan haddii aad warbixintan daawanayso, waxaa kaa codsanayna inaad laygareyso oo aad sidoo kale shirgareyso la wadaagto saaxiibadaada. Markan waxaan aadi doonaa isla dhacdooyinkaasi ee doorashooyinka waxyaabaha ku gadaaman. Koonfur Galbeed ayaan qaban doonaa. Xildhibaanada laga soo turday deegaankaasi Koonfur Galbeed ayaa kulan gaar ah yeelanaya. Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda magaalada Peitabo ee xarunta gobolkaasi Abay ay kulan gaar ah ku yeeshaan xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Peitabo ee xarunta gobolka Abay. Xildhibaanada oo qaarkood maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu laabtay Peitabo kadib markii uu shirka iskugu yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Leftigreen. Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in shirka ay kaga arrinsan doonaan arrimaha xasaasiga ay ka taagan dalka iyo carqaladeynta, uu sheegay in si joogtaa loogu hayo doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu sheegay in shirkooda ay kaga hadli doonaan masiirka deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii looga hortagi lahaa kuwa diidan horumarinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isla markaana shirkooda ay warmurtiyad ka soo saari doonaan. Xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed ee dooran ayaan weli qaadan shahaadada xildhibaanimo, kuwaasi oo uu diiday sababo la xiriira kuraas ka mid ah kuwa markaasi lagu doortay deegaanada maamulkaasi oo la hakiyey. Halkan waa nuxurka daawade. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamij wareedkan ayaan ku guda jirnaa saaxiibayaal daawadayaal. Waxaasoo toosu daawanaysaa nuxurka, waxaan idinka codsanaynaa inaad markaasi laygareysaan oo aad shirgareysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiinna xogaha iyo warbixinada aynu halkan idinkugu soo gudbinno saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamij wareedkeenna ayaanu soo gaarnay. Haddaba xubno markaasi ka mid ah Russia iyo Ukraine ayaa markaasi lagu wadaa in maalmaha soo aadan wadahadallo markaasi socday ay sii ballaariyaan oo ay sii dhaqaajiyaan. Kulisii horeysa wadahadallo ayaa ka dhacay tartiga iyo goobo kala duwan, waxaana sidoo kale wadahadalladaasi noqday kuwo wax badan laysla gartay, kuwo badanna markaasi laysla fahmi waayey. Iminka waxaa lagu wadaa in xubno dhowr ah oo markaasi siyaasadda labadaas dhinac ka shaqeeya ay kulankaasi yeelan doonaan oo ay ka arisan doonaan arrimo dhowr ah iyo kulamadooda si markaasi xal looga gaaro xiisadaasi ka taagan dalkaasi Ukraine iyo haddii markaasi ciidankaasi Russia ay ka baxayaan dhulkaasi xilli markaasi dagaalku uu sii qaraaraaday.
halkan waa nuxurka daawada.